jirjira ida hotel cadamiye magaalada ceeri gaabo maanta si wada jir ugu qabteen gudoomiyaha gobolka sanaag ee xisbiga wadani iyo gudoomiyasha kaambeynada gobolka sanaag ee degmada ceeli ayaa waxay taageerayaasha xisbiga wadani ugu baaqeen in maalinta bari ee gabi ahaanba la joojiyay isu soo baxyadii ay simeen jireen taageerayaasha xisbigaasi iyadoo lagu bedelay in dadka danyarta naafada iyo dadka dhimirka caawimooyin kala duwan loo qaybiyo waxana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka sanaag ee xisbiga wadani maxamed jaama xasan daade iyo gudoomiyaha kaambeynka gobolka sanaag ee xisbigaasi maxamed maxamuud caweed iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha kaambeynka ee degmada ciilfweyn waxana iyagoo arrimahaasi ka hadlay hadalladoodii kamid ahaa waxaanu dhammaan taageerayaashayda gobolka sanaag ogeysiinaynaa berito arrin barnaamijkeenu inuu yahay barnaamij sabanfal in xoolo iyo wixii la helo loo qaybinayo dadka jilicsan marka waxaa ku sugnaan doontaan laamihiinnii guryihiinnii iyo magaaladiinnii ayaa ku sugnaan doontaan insha allah sidaa darteed waxaan markaa aanu ogeysiinaynaa mar labaad idinkoo aanu aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayno innagoo raxmad ilaahay ka filayna innaga oo wax badan ilaahay ugu doonayno inaynu ugu dhowaano insha allah guushana hanan doona inaynu maanta u bedelo barnaamijkeenii samafal in lagu bedelo raxa kulmiya maanta daadihinayo inaan lagu aamini karin dalka ee uu arrinta musharaxaasi uu horseedi doono dagaal sokeeye sida uu iminka u muuqato gobollada togdheer iyo maroodi jeex iyo oog arrimihii ka dhacay markaanu isqiimayno aanu isu geyno waxaasis ilaahay kama dhigo tay xusbiga guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo 23 degmo doorasho in berito haddii ilaahay ka dhigo oo aanu lahayn maalintii banaanbaxa iyo dhoolatuska xusbiga aanu kusoo bandhigi lahayn cududeyada in loo bedelay in samafal loo bedelo samafalku waa wax wanaagsan waxay muujinaysaa in xusbigu uu u heelan yahay ama uu jecel yahay taageerayaashiisa waad ogtihi inuu xusbiga wadani maanta waa xusbiga ugu cududa weyn sababta keliya loo baajiyey kulankaa beri isu soo baxa waxa weeye arrimo naxariis loo qabo shacabka iyo taageerayaasha xusbiga waxaan cambaaraynaynaa falka foosha xun ee ka dhacay xalay maxamed musharax madaxweynaha ee xusbiga wadani magaalada hargeysa arrinta aad baan u cambaaraynaynaa waxaanu leenahay dadweynaha somaliland waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi muujinayso sansaanka soo socda ninka doonaya u tartamaya madaxweynaha u ordaya inay facaaisha uu soo wato ay kow ka tahay sidaa daraaddeed cabdiraxmaan axmed ilsir star tv magaalada ceergaabo